warqoraal la ka soo baxay xafiiska ciidanka howlgalka admis ee ururka midowga afrika ee soomaaliya ayaa looga hadlay howlgalada ka dhanka al-shabaab ee ka socda gobolka hiiraan iyo sidoo kale gobolka galgaduud admis ayaa shaaca ka qaaday inay qayb ay ka tahay howlgaladaasi isla markaana ciidamadeedu ay wax ka qabteen deegaanada abuuri iyo sooman iyo booco oo ka wada tirsan gobolka hiiraan isla markaana hoostaga dowlad goboleedka hirshabeelle admis ayaa sidoo kale sheegtay in qayb ay ka tahay howlgalka kale ee ka socda gobolka galgaduud ee deegaanada gobolkaasi looga saarayo al-shabaab howlgalka admis ayaa marnaba qoraalkooda ku xusin kaalinta shacabka gaar ahaana kooxaha maleeshiyada macwisleyda ee taageeraya kacdoonka dowladda federaalka ee ka socda gobolada dalka isla markaana ay halka ay uga saarayaan al-shabaab sidoo kale admis ayaa sheegtay inay sii wadi doonto howlgallada ka socda gobolada dalka iyagoo kaashanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida hadalka ay u dhigtay admis hadalkan ka soo baxay howlgalka midowga afrika admis ee soomaaliya ayaa qayb ka howlgalada ka socda gobolada hiiraan galgaduud ee ka dhanka al-shabaab hase ahaatee waxaa keliya la arkayay ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo kooxaha la magacbaxay macwisleyda ee howlgalada ka wada deegaano ka tirsan hirshabeelle iyo galmudug balse lama sheegin ilaa iyo hadda kaalinta ay ciidanka admis halka ay ka qaateen iyadoo saraakiisha dowladda federaalka ay muddooyinkii dambe u mahad celinayeen kooxaha macwisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya oo howlgalkaasi qayb ka ah balse aysan soo hadal qaadin kaalinta ciidanka admis ee howlgalka midowga afrika ee soomaaliya Ilyas Dawud Xasan telefishinka isaar magaalada muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed